بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين ولله الأمر والحكم إليه ترجعون مر لبعض يمر ستحاد كسور دوالسيت وكدمك عشر كي عشر كان قهري وحنو مري فهم كدي بتكي كريت كي وحاي كليهين سيدا يو شغيان يو ترانساشن كردعا سيدا يو وقب غطان يو أكونا دا كلي دوني كاشك يو أكون رسيف بل كاكونا دا سوكالي سيدا يو أساميان مركا مانتو حنسكو دينا إنان hoga sharaxno xabad xisaab oo aad u yar oo ko yar kamida si understanding ka ama fahanka uu aanu eegno ama t account ka debit iyo credit ku sidaa oo kala sameynayaan marka maanta waxaanu soo qaadanay marka hore waxaanu ka shaqeynaynaa xabad xisaab ayaan soo qaadanay oo aanu ka shaqeynay marka waxaanu isku deynaa inaan wax ka yara bixino hoga information oo sharaxada marka ugu horeysa waxa la yiri muhiimadda inuu maadkan ka leenahay ama barashadiisu yaan macnaweyn waxa u dhigan tahay sida uu u saameeyo transaction ka dhaca T account sida uu u saameeyo ama accounting equation ku marka ugu horeysa waxa la yiri maanta October 1 iyadoo ay tahay ba waxa la bilaabay start business with a capital equity of 80,000 cash waxa la yiri waxa la bilaabay started business ganacsi baa lagu bilaabay with capital halka waxa ku jirta capital marka waxay noqonaysaa soo galaysa ownership security markasta waa inaad xasuusnaataa akoonada halkan laba akoon baa ku jira kana waa cash marka xisaabtan waxa weeyaan xisaameynaya laba akoon oo kala duwan sidaa awgeed waxa la yiri ganacsi baa waxa lagu bilaabay inaga hore uga sii soconayna waxa lagu bilaabay 80,000 with capital na iyadoo ay la socoto with capital equity cash na immediately waa la bixiyay marka sidee bay ugu yeelanaysaa oo aynu u gelinaynaa xisaabta shaxda oo kale wax la ganacsigi markii la bilaabay waxaanu 80,000 baa lagu bilaabay capital kibin gelinay isaguna maxaa ahay tolay ownership equity iyo hanti uu la baxay ninka ownerki meesha iska leh oo 80,000 baynu yeelan gelinay marka taas saas ay ku dhacday exactly talabaad baan imaanaynaa waxa la yidhi dhul baa la iibsaday waxaana lagu iibsaday qadar lacag dhan qiimaheedu uu dhan yahay 20,000 oo reedi waana la bixiyey wax deyna oo dhiyihiinima halkaa ma jiraan waayahay 20,000 ayaan soo qaadanay maxaynu bixinay waa inaan isweydiinaaga waxyaabaha ardaygu uu ku yar wareero waxaa ka mid a inuu marka wax la bixinaya marka wax la soo deysanaya uu yar wareero marka hore ingiliishtan fahan wuxuu yidhi ficil ba halka tegay buu ka hadlayaa already waa baast waa la iibsaday 20,000 bayna iibsaday xaggee ka baxeen 20,000 waa cashkii aan anigu haystay bay ka baxeen marka immediately waxaad ogaataa in cashkaagii uu minus gelayo marka annagan minus ahaan ugu qornay si understandingka ardaydu ay u fahmaan 20,000 baynu bixinay oo marka ugu horreysay naga baxay marka 20,000na waxay ku baxeen oo ina soo galay asad bayna soo galay kaleo kumaynaan khasaarina wa inagaa leenhayn laba balaas oo inagaa inoo noqotay oo redi waan kaasii soconaynaa taana October 5 baa waxaa la yidhi barchasere bulding waxaa la iibsaday dhisme for 36,000 bayin iyadoo la bixiyey 6,000 marka halkan su-aashaas waxaa u fiican tahay in si fiican loo fahmo marka hore waxaa la iibsaday dhul baa la iibsaday 60,000 dabeetana waxaa la bixiyey ficiladan eeg iyo moogtahay waxyaabahana fiicanu ardaygu aad eego 6,000 baa la bixiyey in cash baa lagu bixiyey waayahay haddaba halkan waxaa la yidhi note payable ama ayaa waxaa ku hadhay for the remaining note paybleka ayaan amaah inoogu hadhay waxaa amaahda laynagu leeyahay markaa waxaa wey note paybleku waa meesha lagu qoro waxyaabaha lasoo amaahday lasoo deysado already waxaa inoo hadhay 30,000 6,000 aynu iska bixinay qiimaha dhulkuna wuxuu ahaa 60,000 marka ugu horreysa maxaa inoo soo kordhay waxaa inoo yimi wax la yidhaahdo dhisme oo ah 60,000 maxaynu bixinay cashkeenii waxaynu ka bixinay 60,000 oo aynu ku soo qaadanaynay deynta 60,000 bay naga baxay cashkeenii halkaa weli uu sii decrease karoobiya minus baa ku socota sidaad aragtaan halkana maxaa la yidhi waynu amaahanay 30,000 waynu amaahanay 30,000 waxaan ku qornay note bay balki shaxdeenina waynu gelinay already taana waan ka gudbinaa October 17 barchaysir waxaynu iibsanay 13,800 oo office equipment
office equipment been iibsanay on account already kan waxaanu bixinay ma jiraan waxaanu ku qaadanay wadadeen baynu dhamaantii ku qaadanay bankan ule marka siday transaction kan u sameeyayna marka ugu horeysa waxaanu soo deynsanay waxaanu helay horta marka ugu horeysa office equipment qalabka qalab xafiiseed baynu helay waa kan 13,800 qalab xafiiseed baynu helay markaynu helay qalabkaas markaynu helay maxaa haytoolay xageynu on account baan ugu yiri on account hadii lagu hadlo reer markii waa inaad ka kartaa inuu yahay account receivable inuu yahay markiiba marka waxaynu gelinay account payable kan sorry account receivable maaha account payable baynu gelinay oo deynta markasta wax laga soo amaado 13,800 reer waa laynagu wada leeyahay marka waxaanu imaanaa October 20 maxaa haytoolay sida markii hore wuxuu yidhi sold a part of the office equipment at a price equal to its cost of waxaynu iibinay macnaha guud ee halkan ku jira haddaan si degdeg aan u soo qaado wuxuu yidhi qalabkii xafiiskii aynu soo iibsanay qayb ka mid a oo u dhiganta 1,800 ayaynu dib u iibinay iyadoo laynaga qaatay deyn laynaguna yidhi dayuurin 30 days inta lagu jiro 30 gudaheed ayaanu idin siin doonaa marka marka ugu horeysa waxayna soo galay waxa la yidhaahdo account receivable marka kambanigaaga wax laga amaahdo ee ay lacag kuu maqan tahay amaahay waxaad markastiba haddii lagu yidhaahdo waxbaa kambanigan laga amaahday ee transactionkaas sidee loo record garanayaa loo taxaya waa inaad ogsoonaatay inaa account receivable yahay oo aan 1,800 halkan gelinayna wax inoo maqan ay yihiin marka 1,800 oo ready weyn gelinay oo waa wax inoo maqan lacagna maynaan helin oo waxaa laynagu yidhi waxaa laydin siinayaa maxay ahay toolay within 30 days ayaa laydin siinayaa already tan waxaynu tegaynaa October 25 receivid waxaynu helay 600 baynu helay practical collection of the account marka maxaynu soo galay waa inaynu eegnaa maxay ahay toolay waxaynu soo galay marka ugu horeysa waxaa lagu yidhi waxaad heshay 600 in a practical collection of the account receivable from the sale of office equipment waxaynu helay 600 waxaan leeyahay 600 oo ah account receivablekii lacagtii naga maqnayd oo ready waa tan oo waxaan waxaanu helay 600 oo cashkeenii waxaa ku soo kordhay 600 baa ku soo kordhay waa taa balaas ah 600 baynu helay sidaa awgeed maxay ahay toolay cashkeenii markii hore mains baa ku socotay laakiin hadda wuxuu isku bedelay calaamadana ku tusinaysaa in cashkeenii ay qiimo ku soo kordhay oo office equipmentkii laynaga amaahday qayb ka midaa layna siiyey marka halkan waxaa laga jarayaa mar layba halkan tani waxay tahay 600 waxay tahay 1,800 noo maqnaa ayaa maxay ahay toolay waxaa ka go'aya 1,800 ayaa wax loo goynayaa 600 laynoo keenay deynta ku maqnaa already markaa tani waa tan totalkeedii wuxuu soo baxayaa 1,200 buu soo baxayaa October 31 bay u tegaynaa waxaa la yidhi bayd waxaa la bixiyey 600,680,680,000 baa la bixiyey in a practical payment of an account payable lacag baa laynagaga lahaa account payable-ka marka maxay ahay toolay lacagtii account payable-ka laynagaga lahaa qayb ka midayn bixinay marka cash bayn ku bixinay waa tan halkan ku qoran ayn gelinay sidaa awgeed maxay ahay toolay accountku saasuu saameynayaa marka haddaad intan isku soo wada geyso marka aad isku soo wada geyso waxay noqonayaan 1500 marka waxaan muhiimaddaanu ugu dan leenahay markastaba waxa weeyaan muhiimaddaanu u dan leenahay waxa weeye maxay ahay toolay inayn ogaano T accountka ama waxa uu T accountku siduu u saameeyo transaction kastoo dhacay sida uu u saameeyo T accountka waa yahay markaynu taa sameynay haddaad intan isku soo geyso tusaale ahaan oo kale 1, 2, 3 inta waxaa jirta dee xagga sare kumaynaan qorin oo dee fahan guud baynu uga baahnahay waxaa jirta qayb asadka la yidhaahdo oo cashkii ay ka mid yihiin account receivable-ka laanka bolding-ka equipment-ka qaybtaa kalena waxaa lahaadaa liabilities balaase onery security marka kumaynaan muujin shaxda marka inta laysu soo geeyo wixii xagga ka soo xiga equipment-ka uu xaggan ilaa intaa marka laysu soo geeyo qiimaha xaggan soo baxa iyo qiimaha xagga soo baxa markasta way isku mid laakiin inagu taa maynaan muujinoo
only way sugeen oo inku boo sugeen kartaan laakiin macnaha in doona waa ti account-kan lagu yar dawaqsan yahay way yahay hadaba ti account-kii waa ka halka ka muuqday ti ugu horeysay way yahay waxa la starting a business with a capital equity waxa la bilaabay business baa lagu bilaabay 80,000 baa lagu bilaabay marka 20,000 boo reer sameeynaa oo waxa noo qoran mid waa kan waxa leeyahay capital liquidity midna waa kanu cash baa leeyahay waa yahay qaacidaynu hore u haysanay cashku marka uu bato ee assetku uu soo bato wuxuu u badanayaa dhinaca debit side-ku u badanayaa dhinaca debit side-ku soo batay markaa 80,000 baynu gelinaynaa dhinaca debit side-ka ayaa 80,000 marka haddaan saas oo kale nahno debit iyo credit saas oo kale macnuhiin saas ay ka dhigantay marka wax kasta oo credit-i waxay u bataan iyaguna dhinacan maxaa ahaa tore right side-ka dhinacanna wax kasta oo debit waxaan leeyahay debit-ina waxay u bataan dhinacan left side-ka bay u bataan hadda kan haddii 80,000 as hantidan haddii xagga u dhaqaado minus baa gelaya already waa inaad saa u fahamsanaato marka 80,000 halkan gelinay waa yahay capital baynu gelinayna way bayn capital u gelinay 80,000 dhinaca credit side-ka waa inaad ogaataa capital-ku inuu ka mid yahay owner security oo xagga uu xigo liabilities-ka marka haddii capital-ku hadduu xagga uu hadda tusaale ahaan 80,000 haddii xaggan ay usoo dhaqaaqdo xaggan debit side-ka hadday usoo dhaqaaqdo mar leeba way decrease garoobaysa waa shuu waa qaacida jirta waa yahay taas waan ka baxaynaa waxaa la yidhi halkan dhul baynu ku iibsanay 20,000 oo kaasha marka ugu horreysa inaad fiidiso hantideennii xaggee u yaraanaysay dhinaca credit side-ka maxay naga baxay 20,000 oo kaasha ayaa naga baxay maxay noo soo xirooday hanti kaleuma bay noo soo xirootay oo hantidu xaggee u badan jirtay markay noo soo xirooto dhinaca debit side-ka 20,000 ayaa taanay noo soo xirooday oo markaa sidan u kala saameynaya oo inaad fahansanaato already waayahay tanaan u tegaynaa waxaa la yidhi barchesre bulling waxaynu iibsanay dhisme 60,000 buu inagu soo galay 60,000 cash bay nagaga baxday waayahay 30,000 waa laynagu leeyahay horta 60,000 cashka inagaga baxday qiimahay cashkeeni hoos baa ku dhacay xaggaasu markaa markastaba uu maadaama uu inaga baxay dhinaca credit side-ku gelaya already taasina waa taas maxaa ahay toolay akoonka labaad uu saameynaya waxa weeye waa bulding waxaa inoo soo galay qiimaha 60,000 oo dhisme ah ayaa inoo yimid oo waa kan dhisme asset markay soo kordheen uu kusoo dhacay dhinaca debit side-ka ama left side-ka waayahay maxaa laynagu leeyahay note payable-ka 30,000 baa laynagu lahaayo dee halkan aynu u qaadanay 30,000 baynu u qaadanay maxaa ahay toolay laynagu leeyahay already waa kan 30,000 oo waa dayn 30,000 oo dayna weeye marka maxaa ahay toolay waynagan gelinay note payable-kan ti akoon yar baynu u samaynay aynu ku fahano marka waynagan dhinacan credit side-ka waatay waynagan gelin oo waayo wuxuu ka mid yahay liabilities-ka waa daynihii marka waa inaad markasta aad sidaa u kala fahamsanaataa marka ti account-ku bal tusaale yar oo casharka ka baxsan hadaan bixino waxa sidaas waa ti account marka yacni waxay ka dhigantahay horey u sharaxnay qof sii jeedo oo kale saas oo kale marka dhinacana left side baa la yidhaahdaa dhinacana waxaa right side baa la yidhaahdaa marka wixii asadka dhinaca ka xiga note payable maxaa revenue capital waxaasoo dhan waa right side oo waxa weeye oo hadday dhinacan usoo dhaqaaqaan way minus garoobayaan waxaa dhinacan joogana asadkao kale oo ah receivable-ka lanka oo kale hadday dhinacan u dhaqaaqaan way iyaguna way decrease garoobayaan marka midba midka kale obisid buk already taana waan ka baxaynaa waa layahay barchesred baa la yidhi october 17 waxaynu iibsanay 13,800 office equipment marka hore waxayna soo galay office equipment waynaanu halkan waynaan ka helay markiiba dhinaca qala hanti bay noo soo xirootay office equipment 13,800 bay noo yimi marka maxaynu ku qaadanay 13,800 account payable bayn ku qaadanay deyn bayn ku qaadanay waata dhinaca credit side-ka waata kusii qoran oo deyntu markastaba waxa account payable-ku dhinaca buu ku qaadanayaa credit side-ka wixii gelayaba waayahay tanaynu imanayna oo wuxuu ku yidhi sold a part of office equipment at a price equal to its cost of waxaa la yidhi 1,800 oo ka mid ahaa lacagtii inaga maqneyd maxay ahayd toolay may wuxuu ku yidhi 1,800 ayaynu siinay
qalabkii ofiiska fiimanka qayb u dhiganta dib baynu iibinay kana waxaanu siinay 1800 baynu iibinay qayb u dhiganta oo ofiis equipmentkiya marka waa inaanu eegno account receipt balkan halka uu ka saameeyay 1800 halka ay ka saameysay waa inaanu eegno oo reer dhinacan debit side-ka ku soo dhacday oo waxa weeye diwaax waa wax noo maqan waa hanti noo maqan marka markasta iyadu waxay soo gelisaa dhinacan maxaa ahay toolay debit side-ka waayba equipmentka halkan u gashay hantidu marka ay kaa tagto ama wix asada markuu decrease garoobi xaguu decrease garoobi jiray waa credit side-ka marka waa kan dhinacan credit side-ka aan gelinay waayo wax kasta oo hanti wixii ti akoonka xaggaa ka xiga tusaale ahaan ti akoonka wixii xaggaa ka xiga ee right side ka xiga way u decrease garoobaan wax kasta oo credit maxaa ahay toolay halkaa waxaa layaadaa bahalkii ti akoonkan halkaa wuxuu ku leeyahay center centerkaas wax kasta oo maxaa ahay toolay xagga ka soo maran oo ka baxsan aan asal ahayna dhinacan way u decrease garoobayaan markaa risakan halkaa u qornay waata waayahay rasiifid waxaanu helay 6,000 baynu helay waanaga 6,000 waa hantii noo soo xirootay waanaga 6,000 halka ku qornay marka 6,000 transaction kale oo ay saameynaysabaa jira waxa weeye account receivable bay saameysay 6,000 waa tan ku dhacday dhinaca credit side-ka oo tusaale ahaan oo kale lacagtii noo maqnayd ayaan 6,000 helay marka lacagtan labadaana kala jaraysa waa tan 1200 ay noo soo baxday markaasta xisaabtu sidaasay tahay waayahay waaye October 31 bayd waxaa la yidhi 68 ayaynu waxaanu ku sameynay practical payment baynu sameynay waynu lacagtan way soo deysanay marka markii hore lacagtan maxay ahayd toolay waanagan halkan ku muujinay laba meelood bay markaa lacagtaasi gelaysaa account bay balki lacagtan waxay ka gelaysaa dhinaca maxay ahayd toolay debit side-ka ayay ka gelaysaa dhinacanna waxay ka gelaysaa maxay ahayd toolay dhinaca credit side-ka waayo waa wax cashkeenni ka baxay markasta oo inaga baxay weeye tan 6800-gaas 68,000 oo wax markasta waa inaga baxay marka transactionka waa inay isweydiinaa su-aalahan markaa which transactionkii dhacay xisaabtii dhacday tii akoonka which account affected akoonkee buu saameeyey all accountnadan oo dhan marka la isku daro all wuu saameeyey is the account decrease or increase or decrease akoonku miyuu decrease garoobay marka mise wuu maxay ahay tool increase garoobay hal akoon baynu halkan ku haynaayo increase uun soo qoray increaseku markaa waxa weeye waa inuu wax kuu soo kordhaanaan akoonkii waxba ka dhixin laankaa 2,000 helay xaggan credit side-ka waxba kama xigaan markaad u fiirsato 2,000 dhulun bay noo soo baxay isaga waa kaas mata transaction kale ismay saameyn waayahay how should this be shown in T account sidee baan T account-ka ugu samaynaynaa markaa T account-ka inaga sida noocan ugu samaynay oo reeri maanta markaa 10,000 isu ku eegyahay kolley ku casharaantan way iska fahanun baa looga baahan yahay annaga laftarkeegu waa noo raf arday baan iska nahay marka insha allah casharku maanta intaas inoogu joogay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh